marka 30 minute production halkaas aanu ka keenay oo waxay ahayd fikrad magaran saayay aanu baahi suuqi aanu ka aragnay aanu ka sameeyney waxay soo tooduba waxa ku soo xirmay business badan dabeytana consulting baan siinay waanu kala talinay ganacsiga social media baan u gelinay 30 minute production marka as business aad sida suuqaymayso ee aad eegto sectorka haday noqoto video-ga iyo haday noqoto photo-yinka iyo sawirada iyo haday noqoto waxyaabahan sumadaynta ama branding-ka aad baa loogu jiraa haddana ba waxa joogay qolyo kale oo wax ku tartamaya maxaad is leedahay waad kaga duwan tahay oo tusaale ahaan caawa waa lagu dooran karaa بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي وعن أوبن أيسن داود الكسور هذا برنامج كحساب بدن لا ترتك على بورك بنك عالمي بريمير بنك وصلنا تكيش أنا سي شوك تاو قمنا يو وحنو ما هنغي جود ده هلك فرد ده وهرية جود مياه جود جه حمص عمر عبد الكريم عثمان أو قراء علم بارز علم بارع عبد الرحمن علي حرسي أو تابرع يسدو كله إبراهيم سعيد أو شغنا دقاليهن waxaanu mahadnaqay madasha martida ku sugan iyo ka qayb qaateysha barnaamijka 30 minute production ayaa challenge saabki ugu soo dhaweeyeen ugu soo dhaweeyay walaal intaad barnaamijka guda gelin magacaaga saddexan iyo waxaad nala wadaagtaa gobolkaad ka socoto bismillaahir rahmaanir rahiim waxaan ahay runtii qof ganacsiga aad u jecel daawada meel kasto lagu hadal haya taga eventyadiisa ka qayb gala aad baan u jecelahay goormaad ogaatay in tartankan uu jiro saasa uga soo qayb gashay waxaan ka arkay facebook ayada lagu soo xayeysiinayo oo la soo dhigay page-ka premier bank halkii baan ka buuxiyay dabeytana waayo insha allah waa ka ilaahay aqbalo la yeeray aad baad u mahadsantahay waxaan kugu bogaadinayaa inaad soo xareysatay oo dadaalkaaga halkaan ku soo gaadhay waxaan ku rajaynayaa halka markaad u gudubto gudideeyo barnaamijkaaga aad gudagashana dhibca fiican heli doonto shan daqiiqo aad haysataa marka hore shan daqiiqo waxaad uga faa'iideysan doontaa inaad barnaamijkaaga ka iibiso dadka halka fadhiya inta shaashada ka daawanaysa iyo xubnaha gudiga ee qiimeynaya intaba waxaan ku bilaabayaa shan daqiiqo bismillaahir rahmaanir rahiim magacaygu waa farxaan maxamed xirsi halabuurkan ku tartamaya ama ganacsigan ku tartamayana waxa weeye wax la yiraahdo 30 minute production hadaan taariikhdeeda ka warramo waxaan ahaa arday dhigta jaamacadda Hargeysa kulliyadda public administration-ka ama maamulka business and public administration ma isugu jira jaamacadda Hargeysa marka runtii waxaan aad u jeclaa waligeyba inaan magaraansahay bal research-ka ama asaymadada macallimadu noo dirayaan inaan debel ka faa'iideeyo oo deesi saxda ha loo soo baxlayo markaa waxaan ka fikiray dadkeenu business badan bay abuurayaan tabeetana ganacsiyo badan bay abuurayaan way ka kacayaan way in haddu doono uu ka caajisaya way bay sidana u dhacday baan ayaan dabeetana isweydiyay maxaad ka qaban karaysaana waan isweydiyay markaa waxaan bilaabay 30 minute production ayaan ka fikiray inaan abuuri karo
تبتنا ريسيرش من سمي تدخل بان ورايستي محاجنا عسكا يدي كل عي أدو إن يدي كعيا محاسي دنا وحن نوتي كونسلتين نبضن عبد الرحمن برالا معلم أنا صومنا يعني أنا كلا تبتنا ونلو ذا نوبل فكر كاور رمان لي واختيار هريتيد دون حسستو مركا معلم تها وحلف ديبا إن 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 قلا وتميد تبتنا ويحيلك عليا برهرتها أرتي إن كلايا نصوره بحرف مولي دين بويدي وحن تقبلنا إنسان إنسان إلى ها أنا وحن برتب باب الامستريشن إن حدنا أنا قلت شام عادي دكان يان قالي إن هرقة بتجلس أو بحين يسي أما هذا شقطونه بحساء ديجيتال كا يو جرافيك ديزاين كيو فيديو إديتين كيو حس أيان أدو كبرتاي مدرسنا ده إنت برين مركها وحنوي دي مياد قرانا إنسان إن بس نسكن حرفن مولي بالكالي أنا صوره أنا يعني كلاود تنوع صوران دي بانك قادني مركها 30 minutes production هل كان سانو كهنا يو واحد هيد فكرة مقرن ساي انو باهي سوقي انو كارغني انو كسميناي ماركا ان الحمد لله رب العالمين وانو غارسيناي ان سوشيال ميديا بان استعمالي ان وحنو يني وريال دد بانو يني دبتنا ولا فافي الحمد لله تيد من برودكشن ان وحي صوت ودبا وحا كسو خدمي بسنيسي بدن دبتنا كونسلتين بانو سيناي ان وانو كلا تلنا غنعسكي سوشيال ميديا بانو غليناي ان taariikhda customer kayga aanu leenahay wax weeye cid kasto oo magaranaysay cid kasto wax de u baahan in loo duubo siibahan ee cid kasto in business ee technology-da dabtana soo galeysay magaranaysay ee u baahan technology-da governmentiska iyo education-ka iyo hospitaliska iyo organization number of organization iska magaranaysay hay'adaha iyo waxa soo kala higsiga our mission kayg wax weeyo wax inaannu sameyno magaranaysay in hab casri ah aanu sameyno dhisaynada aanu sameyneyno iyo fiidiyowyada aanu soo gudbineyno in hab casri ah oo qofkii magaranaysay debal isbeddel u dareemi karo qofkani baahi buu kugu yimiyo wax la qabo ku yiri marka waa inuu dareemi karo marka waxaanu sameyna in magaranaysay debal u gaari karo oo customer iskaygana aanu badin kareyno aan fishan kayga aanu doonaynaa inaan gaano waxa weeye inaanu ka noqono aanu hoggaamino in businessyada yaryar iyo dhaxaba inaanu magaranaysay u sameyn karno isbeddel ayaar karaan ama aanu u hoggaamin karno fiilka ay noola yimaadeen inay ka soo muuqdaan ay magaranaysay ka soo muuqan karaan ana markii aanu bilaawaynay inaan waa aan marketka soo galeynay waxaanu ku sameeyney waa saasoo kale waan soo soconay dadkan u tagtagayney in garanaysaa waan ka dhaadhicineynay een advertisement badan baan sameeyney een social media aan aad u soo galay een deliver badan baan sameeyno garanaysaa in wax badan soo baahlaynay hadaan u guuleysano qalabkaas ayaanu baahanay inaanu ku iibsano waxna laga codsaday markii nalo soo sheegay inaan soo sameeyno lixdi bilood ee ugu dambeeyay bal xisaab xirkaan u sameeynay maadaama businesskaygu yahay wax real oo jira oo aan forecasting ahayn markaa lixdi bilood ee ugu dambeeyay intaas aan sameeyney oo magaranaysay results kaasa een customer iskaygu waa kuwa een intaas aan la shaqeynay oo waliba sample ah dad badan oo kalena waan ku nimi markaa adeegyada aan bixinaano waa business branding fully funded inaan ka shaqeyn karno graphic design-ki aan iyadoo inta aanu marayno ayaanu alxamdulillaah kubac badan ka sameeyney customers badan aanu ku soo xirmeen marka waxaanu hal abuurnay inaanu sameeyno 30 minute studio oo meel sawiranta laga galo balaysna aanu sameysano adoo ma santay waxaan ku bogaadinayaa in shantaadii daqiiqad meel fiican gaadhay intayra ku hadhayno harajeenaya in halkan aad kala soo bixi doonto adigu faa'iisan doonto inaad ka jawaabto waxaa filayaa inaad rajaynayso inaad soo diyaarisay su'aalihii ah insha Allah waa tahay waxaad haysataa 6 daqiiqo waxaad ka faa'iideysan doontaa xataa wixii halka aad tabaysay inaad raaciso waxaan ku rajaynayaa inaad raacsan karto waxaan ku rajaynayaa gudoomiyaha barnaamijka iyo xubnaha guddiga balan su'aalahaagi iyo qaabkii iyo time-ka ku bilaaban aad baad maasan tahay 30 minute production magaca marka saal loo arko han laga yaabo dadka qaar kood inay ku soo dhacdo waxay sameeyaan ba mala waa 30 daqiiqo sax en marka waxaan isku dayi doonaa inaan macallimiinta kugu wareejiyo iyagoo su'aalahooda saraacsanaya macallin Cabdiraxmaan Cali Xirsibaan ka bilaabi doonaa waan 30 minute production waan idin bogaadinayaa marka koowaad
وأنا ku faraxsanahay idinkoo mar aad bilaabayseen aan isaragnay maanta inaan idin arkay idinkoo tartamaya oo jira oo macaash sameynaya runtii aad baan ugu faraxsanahay dhalinyar badan bay soo marto oo waan jecelahay dadka maanta meel ka soo baxa runtii third minute production marka as business aad sida ay suuq qiimeeyso ee aad eegto sectorka haday noqoto video-ga iyo haday noqoto photo-yinka iyo sawirada iyo haday noqoto waxyaabahan sumadaynta ama branding-ka aad baa loogu jiraa haddadan baa waxa joobay qolyo kale oo wax ku tartamaya maxaad is leedahay waad kaga duwan tahay oo tusaale ahaan caawa waa lagu dooran karaa aad iyo aad baa mahadsan tahay waxaan in sha Allah aan isleeyahay waad kaga wanaagsan tihiin bal horta inaan sameeyney effectiveness oo magaraysay shaqadii waxaanu 30 minute markaanu aasaasaynay waxaanu neeri bal magac dadkiina ka gadmi karaya de kana run sheegi karaysan bal aad sameeysaan marka kaas aanu ku filnay marka qofkii inaan magaraysay 30 minute lama sameeyn karo laakiin in magaraysay haddaan xaflad oo kala soo sameeyno inaan sawiraantii u sii hordeyn karno ee baahishii oo kala sameeyn karno shay ma garanaysaa ayaa attractive oo horta qofkii offer 30 minute ka loo sii deyn karo ta kalaanu kaga duwanahayna waxa weeye muddada yar aanu shirnay aanu soo bilownay ganacsiga dadka digital marketing waxay sameeyaan iyagii digital marketing u baahan ama u baahan in iyaga la market gareeyo ayay iyagii marketing bixinayaan waxaan anagu ku faraxsanahay inuu haysto page-kaygu 9000 oo qof halkaas isbeddelkii ka dareemi karaysaa iyo dadka nagu xiran iyo dadku isbeddelkii ka dareemeen iyo baahida ay u qabaan waxaan magaranaysaa inay ku faraxsan yihiin iyo in kale marka inahaasan isleey okay dhaqaale intee lagu ka sameeyaan imisa qof baa ka shaqeeya maxaa idin soo hala bal in yar adoon ku dheeraanay figures dhaqaalaha kolba kubac baan soo sameeyayno mar wax inaga ahayd hadal mar magaranaysaa fikraddi baan bilownay mar baal waxaanu bilownay ganacsigi marka waxba yanaan hadal kugu daalin in 6 bilood ee ugu dambeeyay halkan aan ku xusay oo magaranaysaa halkaas aan ku xusay oo marka aan idin sharaxo soo dhaweeyo waxaanu bilownay bishaas 6 bilood ee ugu dambeeyay waxaanu sameeyney bishii September 522 baan ayaanu sameeyney oo dakhligana soo galay ahayd inta kale 600 iyo taa u dambeysana 600 adigu imka 4 baanu ayaanu insha Allah bishan markaan waxii akhda bisha u horeysay taa u dambeysa ha bisha ugu horeysa waxaanu sameeyney 522 baan sameeyney waxaanu ku jirnay waxaanu ku jirnay buildingka harhab marka waxaanu laga dalbaday inaanu sameeyno fotoga investment badan aan helay marka halkan bisha u dambeysana waxaanu garanaysaa 4000 baan marayna marka isbeddelka 4000 mise bisha ee 6 bilood baa meesha qoran good bisha koowaad iyo bisha lixaad baan doonaya labadaas inaan isla eego good marka bisha koowaad waxa tii 500 iyo inta bisha lixaadna 4000 iyo 570 okay great sidaan good su'aasha ku weydiinaya waxa weeye sida ka muuqata magaca aad la baxday oo kulley ay ka dambayso deeshanka dheer ood ka sheekaysay suuquna lagu fuli jiro lana soo geliyo haddiiba ay dhacdo oo qolo kale oo 10 minute production ay soo galaan dadkuna de magaca waa loo tarjumayo oo wada garanayaan ama iyaga tarjumanayaan good maxaa qorshe kaaga yaala ilaa waa wax soo saar 30 daqiiqo iyo wax soo saar 10 daqiiqo ku dhameystirnay wax soo saar waxa nooga yaala waxa weeye in waa tan aan ku soo tala galay inaanu si is dhisno qalab badan iibsano si xoojino customer iski badnaayaan haysanay fundis badan raadsano anagu customer is badan aanu sameyno si magaranaysa adeegaygii hagaajino maalinba maalin ku darno oo isbeddelka aan sameynno adiga arka maalinba in baan soo wadnay magaranaysa marka inaanu magaranaysa ay dib si xoojino ayaan de imaka halkan aanu taaganay bilow baan nahay ciidina may soo bixin de specialization ku sii ah in ganacsi for specialization la shaqeeyaan marka inahaasan islay waad magaranaysa ku dhaafi way raasamaalkii kaaga baxay
marka sameysan shirkadaada asaastay good iyo maanta halka aad maraysan xagga dakhliga soo gala gar ahaan revenue yar muddo intee leeg ayaa kharashkii ku baxay shirkadda ay shirkaddu ku soo celisay runtii alxamdulillah rabbil caalamiin waxaanu ku bilownay $5,000 imakana waxay maraysaa ilaa inay iyada islaba laabto oo ma garanaysaa ay gawaadhi maxtaan uu imka iibsanay intii bishan ugu dambeysay waxayna ku soo celisay sanadkii koowaad waana kii ku soo jinay sanadkii labaad sanadkii saddexaad 22 wixii ka dambeeyey ayuu ma isbeddel sax dareen imisa sano waa 20 baan soo bilownay marka anigoo jaamacadda ku jirnaa ayaan namadii kale ila shaqeynayna fikir ahaan saddex sano oo la intii la baranayay ahayd oo soo shacbaxday ha way su'aasha u dambaysa good caqabadaha jira ma dhaabado good si aad ugu gudubto good maamul ahaan good awood intee le'eg baad u leedahay si aad uga gudubtaan caqabadaha jira ay idinku gadaaman caqabaduhu horta way kala duwan yihiin caqabadna waa caqabad kaaga imanaysaa suuqii caqabadna waa caqabad dee ah inta maamulka iyo administration-kaaga iyo dadkii saad u manage karayn lahayd marka alxamdulillah imaka waxaanu nahay dhalinyaro shaqaynaysa oo ilaa lixa marka waxaan sameynay waan isku qaybinay shaqaan isku qaybinay lababa shaqay hayaan marka caawa waxaan doonayay inay soo raacaan marka shaqaa noo soo baxlayso waxaan yidhi shaqadii bal horta soo qabta aniga idin matalayay marka waxaan sameynay qof waliba target buu leeyay bilaa aan u xidhnay inuu ma garanaysaa waxa specialization ku yahay marka saasaan u kala qaybinay marka taa waanu manage garaynay tan suuqana waad saaad sheegaysay dee dad baa soo baxaya tarta meelu gelaynaa taa markaasun baanu ma garanaysaa iyo professionkii na waan sii haynaa waana kan kasii hortegaynay wax samaynaynaa markay soo korona dee xalkeeduma la raadinaya way imaa wanaagsan caqabadaha soo baxa markay soo baxaan in lala jaanqaado good iyo in la sii udrasa oo qorshe laga sii yeesho good intii noo muuqataan oo arkayna qorshaanu ka leenay oo haddii hebel wax kala soo kordhaan qorsheheedii waanu haynay dee imika intii noo arkaysay in isheeda u muuqatay waanu samaynay intii aan soo baxday baana sheegin oo markaa go'aanu ka gaadhayna mahadsantay digitalka maaragtay imika ku faquuqan focus garanaysa ganacsiga ka samaynaysa runtii waa wax lagu farxa weeyo seen horeba u sheegaa diyad baad la jaanqaadaysa marka waa hambalyo arrimo badan baad servicekiinu ama adeegyadiinu waa noocyo badan yahay halkeed u malaynaysa inuu innovationku ku jiro ama maaragtay curintiinu xaggaad u xoog badantiino maanta haddii cid kale jawaabay jiraan combaniga kale marka insha allah saan soo sheegay markii hore waxaan fikirkani beeshan buu noogu dhasho anigoo jaamacadda dhigtay igu dhashaday marka wuxuu noogu dhashay inaanu la shaqayno bal bisinesyadan kacaye mar walba aan la gaadhayna dadkiina audienceki qofka intuu furo ayuu xaafadiis ka furaya halkaas ku daynaya marka bal wixii inaanu technologyadii la jaanqaadi karno worldwide ka dhigi karno adduunkii tusi karno ma garanaysaa si hal abuurle usoo gudbin karno qofkii dabeetana aanu yarayno ganacsiyadan bal kacaye ma garanaysaa suuqii ka baxaya inaanu taa yarayno aimkayga ugu weyn waa kaa waxyaalahan soo hadhana waxa weeye waxaad income bias passive income bay noqonaysaa ama dakhli kaleo meelo kale kaasoo gelaya marka kuwan badanka lama helo marka laakiin ganacsi kasta wuu baahanyay digital marketing iyo inaad waxaysiso qof waliba markii ugu horreysaan bilaaweynay baan ayaan markaan suuqa kusoo marayna lugta ayuu qof waliba odhan jiray war dadkan ganacsiyadeena waxa ugu badan ee haystaana waa dad yaro waaweyn oo garanaysaa dhalinyarnimada intuu wax ku helaa aad bay iskaga yara adagtay marka qof weyn dee saad uga dhaadhicinaysa aad bay u adagtay qofkiibaa kula yaabaya koranaya oo arinaga waxba kuma le yaarsaaya fatexdeedaasaa la galaa markii aanu isbeddel badan samaynay qaar baa imika nala soo hadlo sidaad hebel uga xayeysiiyeen oo kale nooga xayeysiiya bayna yidhaahda marka insha allah inahaasaan ku eegay inshaallah soo ma aad wad maasantay
waxaan barnaamijka challenge-taasi inaan ku soo gabagabeyno barnaamij kale oo xisbado kala mid ah ka hor inta ku kulmay dhamaanta dhamaanta waxaad ku dhaafnaa Ramadaan Kariim. walaal safarkaygii Turkiga saacadaha ka haray lacagta inta leegna safar lama gali karayo waxaan doonayaa lacagta inaan ku sii dhiibo si aad iga soo daba dirto waad hooy taleefanka caruurta kula haystee hayga qaban waayey walaalay sadigii ilbaxaha si ka noqotay maanta had maa laga tegay wararka aad ka sheekeynayso maxaa lacag lagaa soo daba diray iyo taleefan aad ka soo hadasho kugu howlay soo tan bari marin bank noqotay howl fududayn oo halkii aad tagtaba xoolahaagii ku daba sidaysaa oo ankoon baba ku leh lacagtaan dhigtay mayagayga soo daba diraya bal ina mari ku soo dhawaada Premier Bank maxay idinka caawiya da Mastercard baan u baahanahay hadda dalbo oo hadda hel واو اسبوع كيسو في عايز احيانا ما تكيش يا سماح ما شاء الله صح ما عادكوش بصلي واحد كوش بتحل مفرن طبان دولار بات كوش بان كرتا شن بات كوش بان كرتا شن يتون بات كوش بان كرتا لبات هم بات كوش بان كرتا